marka hore waxaan salaamayaa ikhtiyaarta meesha fadhida oo isugu timid dhammaanteed inta kale oo nagala socota miidiyaha dadka islaamka ama reer soomaaliya ama reer puntland mid kasta ha ahaadeen waxaan rabaa inaan ku salaamo salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanka bacdi waxaan rabaa inaan ka hadlo hadal yar oo kooban oo aan ugu talagalay saxaafadda ma rabo inaan cidna hadda annagu ka daba tagno ama cidna cambaarayno laakiin hadal yar oo ka baxay shalay saxaafadda oo miidiyaha qaybtiisii daayey aanuna u aragnay inuu laaxin ahaa baan waxaan rabnaa inaan waxa jira iyo dhabtu siday tahay aan ka sheegno shalay sidaad ogtihiin 22-kii bisha agoost 2017-ka miidiyaasha qaybtood waxaa laga sii daayey in beel ka mida beelaha Puntland ama kuwa nugaaldega ka mida ay shireen go'aanana ay soo saareen oo ma garanaysaa go'aanadaasna ay ku cambaaraynayeen ama wax kaga sheegayeen dowladda iyo maamulka iyo nidaamka jira waxaanu jecel lahay inaanu shirkaas dhabta ka sheegno iyo sidii wax ahaayeen annagu reerkaas la tilmaamay oo nimanka odayaasha ahay tilmaameen waxaanu ahayn odayaashooda odayaal ka mida baanu nahay ragga halkan fadhiya iyo rag kaloo maqanba shirkaas warka ma aanaan hayn mana aanaan joogin intayada badanna magacyadoodu uu ku qoraa marka in qof iska maqan intii magaciisa la qorto oo la saxiixo miidiyaha la geliyo oo la yidhaahdo haddana go'aan buu soo saaray waxyaalaha haddii sharci jiro oo laysku dacweeyo jariimadaabay ka mid tahay oo laysku heli karo qofku uu ku xirmi karo arrintaa waxaanu caddaynaynaa inaan waxba ka jirin ma aanaan shirin arrintaa kama aanaan shirin go'aankaas iyo hadalka lama aanaan wadaagin waxa weeye magaca ay sheegeen waxa weeye wuxuu mudan yahay nin oday ah oo dhintay waa hore oo ma garanaysaa haddee duriyadiisii baanu nahay waa sax way naga dhexaysaa wuxuuna mudan yahay ninkaasi in loo duceeyo ninkii wax taraya inuu u duceeyo in ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo waana u ducaynaynaa ilaahay inuu u naxariisto laakiin intii wax la kharibo in magaca la adeegsado oo lagu hadlo la yiraahdo annaga beesha reer hebele in la yiraahdo aad iyo aad bay u xun tahay aad iyo aad bay yaqyaqsi u tahay wax laga xishoodo weeye annagu waxaanu sheegaynaa beeshaas inta isu timi oo shirtay go'aanka ama soo saarin dadka halkaa ku qoraana haddii intii meesha fadhiday oo ka hadashay waa la garanayaa laakiin inta kale been abuur ahaan baa loogu qoray sida uu khalif u sheegay waxaanu halkan isugu nimi shirkii shalay 22-ka dhacay oo saxaafadda lagaga hadlay hadalkaasi gaanagelin baanu ka bixinaynaa waxaanu nimankaa la qabnano ma aha dowladdana waa u gafeen ragga iyaga ay ku been abuurteenna waa u gafeen anugu waxaan ka milahay dadkay warqadaha ku qorteen magaalahana joogay waa nagu gafeen dowladdana waa u gafeen arrintaa raaligelin baanu ka bixinaynaa arrintaasi arrin beesha ku jidhay ma aha sida nabadoon khaliif u sheegay arrin la og yahay oo laga shiray ma aha koox yar baa meel isugu tagtay warkoodina waa maqlayseen cid allaale iyo ciddii uu khuseeyey oo uu dhaleelay warkaa waxaan rabnaa in raali laga ahaado dhammaan raali laga ahaado marka u horeeya madaxweynaha aad iyo aad inuu raali u ahaado baan rabnaa arrintaas dadka gobolka nugaaldegana inay raali ka ahaadaan baan rabnaa madaxweynuhu waa madaxweynihii nin xil qaaday eed qaad ninkii caqli lahay dowladnimada uu arkaa wanaag uu arkaa dirisnimada uu arkaa arrintaas hadday isagaa madaxweyne isu ah laakiin dadka wax margaartada oo ku caaya ama wax yiraahda haddii madaxweyne uu yahay inuu raali ka ahaadaan rabnaa waxay tahay nin xuux yirana baa la yidhi wax ma oran nin ka baqayna wax kama bidin maamulku waa dadkii dadka maamulka u ahaa dulqaadkiisa iyo wixii lagu samaynayo inuu ka caroodo ma aha laakiin waa inay indha dheer loo yeeshaa oo aan la oran dadkii ninkaasu hadduu hadlay reer hebel baa waxaa ku hadlay ama la qaba lama qabno weeye lama qabno sidaas ayaan soo dhaweynaynaa hadalkiina intii caaqilku uu markii u horreysay ku soo urushay buu ku eg yahay
هذا الكشاف يكب حي ميديها لاتن يكودي عيسى سبدي وكب حي ما نقول واحد نهار تمر كوه رئيسها رجلي هذا الكايري بانو رجو اي ناس كقرتين بانو كم من هاي هذا الكاو حكمة وجين كيس كاني ما كاسو هالكا جايين وحكمة انو جين كل ما نجرين يدور رئيس مركب وتعسوا تاه تنكلوا حنولين هاي دولة دوا دولة ديدي أنا قاعد يسرني وصومالي أجنبي معها أفف كذا أقول هذا ما هو أف صومالي بانو سكوا هذا كره ويصور فريسة كره وحي عن كك تبانا إنه إن عن صحافة ويسمر إنه معها تاسنا عن قصاص عن كره هاي وحن مركله هاي من كاس كوح ضاهي ما قاعد الشيءين وبيشة كل ما أنا سعون منا أها من أنا أقول هاي نماها وكوح يدوم أرنت هذا لما يستطيع تنتي ليهين يجاؤك تنتي كليهين يجباؤك أنا قاعد لما إنه حنا كنت ترين إنه أنا جانا وحي نجعلين كيس دولتنا هدي هو مغلين وحي كهلين وأي وحوي يدات إسلام عن هاي وأنا بين أبوتين مرعي يدي بي قرتين شريعة إسلامك هي تسطورك لماذا بوحي نجعلين دبي شريعة هاللي وضيال كهلين مرع بيلد بيشان وضيال شي ديبان هاي وعقرد كي ديبان هاي تدكتر بحنش ديبان هاي كمان قيب قلين كل ما نسعون وحي دعاي هدي العوان ايوه دي وحي هاي دين لغا وضات الشضو وعقرد كي دعاها لغا فريستو هدي دليلي تشدو ما ملكان ما حمد انا قبصدي انا قاعد يسرني مده يمان دي بلي هي ودن كور مر با كسودا عدو بدن ما جيره هدي تنق لا غراعو دي وها سو بخي عدو بي وخي بدنايو تريد بدنايو ودنكا اول بوو جيرين او فدمه كودي عاد بان و خنا نغو بيشان ما سبنا كما مقرا مغيدن ولا لو احتراما انا وديا شيبان هي ددكي وخ لا ويدين جيره بان هي دولتنا انا قاعد يسرني وخ معارض منهن baadheedkeedii waqtigeedii waa dhulooyay hadda hal sano oo haray horumar bay ka shaqeynaysaa dadkii dhisteebaanahay waanu ku qaracsanahay wixii cabashada sidii nabadnimadu sheegeen hore waxay ahayd in la wada hadlo dadku waa ehel waa la wada dhashay waxa waa la wadaagaa wa salaama ya shirka hawada meesha yimi salaanta diinta muslimka waan ku salaamayaa wadayaasha iyo rogeysha iyo xagaradka dawlad iyo haatan shacabba meesha isugu yimid af booli ya fariyo tobanka quraanka waan ku salaamayaa salaam badiyeed waxa dadku yahay dad isku mid ah oo muslimna oo wuxuu leeyahay horumarin iyo heshiis iyo wada socod dowladda dadku ku degan yahay dowladda haday tahay iyo shacabkeeda haday tahay waa kala jirjiraan yaani shaqada waa la kala leeyahay qof walba magac shaqadiisa waa magacaabay kii baayac mushtar baayac mushtar kii oday dhaqameeda oo isaguna waa caaqil kii dawladda ka socda magac buu leeyahay intuu xilbay hayaano mid walba shaqadiisa yaani uu xil saaran yahay waa hayaa madaxweyne waa madaxweyne shaqadiisa haysta ma aanan dacweyn shacab dawladda ma u dacweyn shacab dawladda shacabka buldan dawladda ma dacweyn odayaasha nabadoonada oo bulaan madacwi dawladda madacwi dadka haatan aan maqraayay oo haatan nabadoonada weeye la leeyahay oo isxaafadaha iyo haatan samacadaha ay ku hadleen mamma taraniin abukar ciise mamma taraniin nabadoonadana iskuma ogin inay yacni gaar uga baxaan waxaan la isla ogeyn ay ku tala baxaan
نجوموجين تاس وعن ليه هاي ولا قبل يا حال له هلا هذا أنا وسوقه بينا أنا وحنا هاي شيك على الشيء ذي ياشيسي وأنا كمنا شركة صوحة كصوب هاي أنا أنا وأنا لوقف قبيل كلا شيء غير كلا شيء غير نوالوك دولة نوالوك مننا خالي كمان وحي لوكي في وحان لنا خالها هذه إنت قفتي وهات وحان لنا هاي ولا رأي رقية وحان لنا يان لسؤال كيف دمي وهو ليس بين أبوي بين أبوه هو حماي ورخضعنا لك قري ما بعيجي أنه وجونا وحاضرة وماشا روسيا هذا الكيد اللي غيّا بينا المغليني وان وحونا يكسن كسويني وحونا يكسن كسويني كسويني وحان مبدلي وحن يبال أبوه والرجال ومركة وحان لله هاي فرقين الناس شلي شركاس لها وعملك صوصاري وأنا جم رعيقة قرطي ونبين أبوطي وحالين هاي ما أنت دعري فعلنا كما هي يان ما أنت كذب يان ورغلا أنا أريد أنا سريح أنا رهين يان نلبقول يي نلبق ألفين وحالين وحوي حقيقة إن الله شجع ونعكسنا وحوي كنت لان يدو انت كلي ديتا اما دقال الله كسو عوضان عذنا ايه سوفر قلين شري شان ايه لغاتان كي سانو اما تضو ايه لغاتان كي سانو سوماليا كنفورت يدو وادرك تي سيديتان ايه ساقاشان ايه لباد ايونا تاف باتين ايونا سومبا كوحيك ستي امي سومبا إلا ايمن كجوكتا كنت لان هال اسكريم ايمان وابني قيد الصوغي مركا قيلة دلانتا نو عاسي يعني ميد ميل ويدي baan u arkaa waayo waxa da Puntland lagu qeylo dhalamiyana ma jirto een Puntland waa dawlad dhisan oo gaamirtay hay'adii institutionalka ahaa leh een hadii wax qaldamaan hay'adihii sixi lahaa waxa soo dhameeyay intii dawladii leedahayba way leedahay een qodobka kale oo aan ka hadlaya waxa weeye waxa yiraahdeen heshiisyada dawladdu gashay een dawladda Puntland waxyaabaha loo eegmay ee dadku u doortay waxa kamid ah heshiisyada inay gasho een qodobada loo doortay ay kamid tahay midada kartaa Puntland haday inuu nahay 18 sano ka hor baynu waxaanu doonanay dawlad een golayaal dastuuriye baynu leenaa qof walba inuu sharci soo taago waxa inuu maareeyo arrimaha dawladda ka hadlo dawladda waa la hadli karaa waa la sixi karaa waa la dhaliili karaa laakiin formal loo saxo ama dariiqooyin loo maro ayaa jira een laakiin in si aan formal ah iska maaragtay ha dhawaaq lagu saxo marka waxa weeye een cidii sharciga ku tumato gacmaheeda ku qaadato ku qaadatana hadii hay'adaha sharciga way sarki doonaan baan u maleynayaa bisha saxaafadeedkan isugu nimi maanta sidii ragii horeba u sheegay ama uga hadlay wuxuu ahaa nimankii gruubka ahaa oo shalay dalka iyo dadka dambiga ka galay hadalku wuxuu badnaa beel bay dambiga ka galinayo dawladda kama galinayo dalka iyo dadka iyo sharciga iyo diinta iyo sharafteena iyo dhan bay dambiga ka galay sababta oo ah magaca qabiilo beel ballaaran oo meel walba joogtana waa ku qaraabteen oo aysan matali karin cidna u wakiilan dawladdiina waa la gaadeeyeen oo waxbay ka sheegeen anagu la mid noqon mayno haddii oran mayno keer iyo kaasatiin laakiin waxaan cadeynaynaa cidna inaysan matalin dadkiina ku been abuurteen qof mas'uuliyad sheeganaya oo sida magacyada ay sheegteen xaashaa lillahi maaha inay dad ku been abuurtaan oo
waxaan diinta islaamka oo goleyn ku talaabsadaan qofalka jooga oo aan waxba la weydiin in in lagu been abuurto waa arrin mustaxiil ah oo aan dhana ku wanaagsanayn een dawladda Puntland waa ka raali gelinaynaa wixii shalay dhacay dadka reer Puntland gaar ahaan reer Nugaaleedna dhamaan cid kasta beel kasta ha ahaadeen dadka degan oo cid walba leh iyagana waa ka raali gelinaynaa ee annaguna waa iska raali gelinaynaa annagoo odayaashii Puntland ah ama odayaashii Soomaaliyaba ah ee gaar ahaan dadkii ka soo jeeday beeshaas laga hadlayay nimankaas cidna ma matalin cidii u qaadata inay cid matalin ama hadalkoodii wax u aragtaana haddii dad cid la ka baqay bay noqonayaan cidii wax ka soo qaadana waxaan leenahay waxba yaan laga soo qaadan.